Bismillaahi Raxmaani Raxiim waxaanu wanaagsan khiyaarta awadeega daawanaysa ku soo dhawaada wararkii Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyay wadahadahan oo kale ka daawataan YouTube-kan muuqaal wareedkan intuu soconayo hadduu eebaydmo waxaad ku maqli doontaan macluumaad ku saabsan khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug haddaba muxuu salka ku hayaa muxuu khilaafku u ka bilowday intaanu ku soo gudbin qodobkaas faahfaahsan fadal muuqaalka leega saar oo sheer garay waa 7 bisha shanaad 2026 aynu ku bilownay saaxiibayaasha muuqaalka hordhiciisa ku maqleydeen xiisad siyaasadeed ayaa ka soo dhex muuqatay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug kadib markii muran ka dhashay xilka qaadista taliyaha booliska ee Galmudug dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday taliyihii hore ee booliska ee Galmudug iyada oo xilkaas u magacaawday generaal sare oo lagu magacaabo Maxamed Daahir si kastaba ha ahaatee saacado kadib ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qorqoor ayaa isaguna goor dambe ka soo horjeestay go'aanka dowladda dhexe isaga oo war ka soo saaray xafiiskiisa dibna u magacaabay taliyihii hore ee xilka laga qaaday generaal sare Khaliif Cabdulle waa sida warka loo dhigay talaabadan ayaa sare u qaaday xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo xilliyadii hore isku wanaagsanaa xilligan waxaa laga dareemayaa magaalada caasimadda Dhuusamareeb dhaqdhaqaaq ciidan oo la sheegay in dowladda federaalka ay halkaasi geysay ila wareediyo ku sugan Galmudug ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid kacsan inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda wax iska hor imaad ah oo la sheegayo inay ka dhaceen caasimadda khilaafkan ayaa ku soo aadaya xilli dalku uu wajahayo murano siyaasadeed iyo walaac la xiriira amniga iyo maamulada hay'adda waxyaalihii dambe ka soo cusboonaa daawadayaal muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ama macluumaadyada kale ee Galmudug ku saabsan muuqaalada dambe fadal muuqaalka leega saaro sheer garay nabaday